Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay warar 24 saacadood oo u dambeeyay la iskula dhex maray gudaha magaalada Hargeysa, kaasoo la xidhiidhay in wasiirka lagu xidhay arrimo la xidhiidha musuqmaasuq. Wasiir Guri Barwaaqo oo ka qayb galay habeennimadii xalay toola ahayd munaasabad jaamacadda Goolis ee ku soo bandhigtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay, isagoona waxba kama jiraan ku tilmaamay wararkaas la xidhiidha xadhiggiisa. Intaa waxaan raacinayaa waa madal dhaqan, ma aha mid siyaasadeed. Halkan dad badan baa iga arkaya, ilaa xalay waxba la werinayay. Wax garad cid u sheegi mayso, ami wax garad waa u arkayaa qofkii isagu mangaabana cid waxba u sheegi mayso. Hadalka wasiirka ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan agaasimihii guud ee wasaaraddaasi oo dhowaan iska casilay, iyo agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta ee wasaaradda warfaafinta xabsiga loo taxaabay, iyadoona weli lagu raad jooga mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Sidoo kalena xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliland ayaa habeennimadii xalay toolaha waxa uu ka dhawaajiyey in mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga loo soo gudbiyey dacwadooda, taasoo ka timid dhanka anti dhowrka. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.